من بلدينا نورانك وقريجيا غابلين كوارا مديا كتب عسيدي لكو قريرايا غير آخر غير كي قال ولنك غليوا للكي قال ولنك غليوا للكي ودريدي وانت بكشا وابدضا ووالين هدوك الغلال الربك ووقع مع قليل النبي بالحيدة قرنك ومصورة اواب قد صدعي غسر لحدنا حتى ليسك غبانين غبائلي يسيروا لنا غاد كان لقوة عشي غسي شري وديلتو اي قولك كويشيسو قبيا ويسو لذي غير تيجري ودايلتو اي قولك كويجيسو قبيا ويسو ما لذي غير دان صوماليا وودن كميد دلالك كويالا باريغا قارد افريكا كون ساقال بغول لحدن كي واماركي اقوه ريسي او صوماليا اي حرنما ديد قادتاي حيليغا سيكور صوماليا وحا صوماري مامولا آن لحين اوود كوا سو اي كميد حايد دولدي دقليغا حايد اي اقوه ريسي تاسو لغود لسي كونفورتا صوماليا سانا دي كون ساقال بغول لحي قانتن كي مامولكا سي داقليغا ها وحا هقامينا اي ريزلو زارنا كا ها عبدالله عيسى محمود او لغونا نيسي جري تماعده زرعيو كدوكي زود قلتنا وعيو زمارو قلن تاكتا زاكي نوكو الرئيسو ان سيدي تهين ايو ان قلن انفقينين زدقويكي يوم مهلمو هدن زرعوني وعيو زبر الله قام ايهابو زري ميزا نفضيدو صوماليا ملكي اي حلو دي سند كي كون سغار بقول لحدن كي وحالا لسي دولة دي يقوري سي صوماليات يدونا لبي لباتن كي بشي لوليو كون سغار بقول لحدن كي دولة دي كعرتي جيغا صوماليا اي كاكوبنات مدحويني آذن عبدالله عثمان آذن عدي وها مدحويني يقوري اي وقاميو لبقي بود او كميدا شان قيب شركي قميستياش أفريكا صوماليا وقيبين دولة داسي وحا رئيس الوزارة كاها عبد الرشيد علي شرماركي هالك رئيس الوزارة كوحوغينا وها عبد حسن بوني سيدو كالي دولة داسي وحا ايكا كوبنات شاني طوان وزير انسان جيزا هينو زرم ويدو هلا غلايو زغل من تدرورايو زيغا دينا قميرايو سقدخان وعين كيسو ساري غلغيتو زمال بوكايا حيثيقا مدلسيو مدنان تاو هالتاي مدحويني كواد اي صوماليا اي احايد من تاريخ لغا شاي كدي مركي او مدحويني اذن عدي ساقد دقاي شاقاد مدحويني مو اساقو نحايي حيل كاسي مدد تدوسنا كدي مركي او حيل كا مدحويني مي ساقد دقاي اذن عدي ايا بشي چون ساند دي كون ساقال بغول تدبي لحدن كي وحا مدحويني لو دورتاي مدني عبدالرشيد علي شرماركي او دولة دي كهوريسي كا احاري زلو زاري عبد الرشيد علي شرماركي مدحويني لواد اي صوماليا وحواسق ودنك وقامين ايي مدى لبا سنا بلسق عن كوديق لكا قردران اولا شاقين وكمد احا الى لدي سي ايا كتوكتاي قدا حارونتا قبل كسول اي مقالة دلاس عانوت شاني طوانكي اكتوبر سنة دي كون سقال بقول سقال يليحدن كي دلكي مدحويني عبد الرشيد علي شرماركي كدب ودنك وحو قلي حالات عبسيا يدو نددكو اي كان فريرين دلكي لو قيستي مدحوينا برسيشن مالموت كدب محاد عاي هبين نمت تلاده تاريخ دون اي كو بيغنيت كوي لواتنكي بشي توبنات سانتكي كون سغال بغل لحدني سغالكي ايا حوكم قدالك الصوماليا لو وريغي عيدا مدي حوكم قدالك سراكيلك كوبان شاني لواتن او قاميني ينرال محمد سياد بره يلا وينو كان كو قبطي بلس وحرم مدان من مد كتابته انزلي وحو
kumad moobi karaan isleeyahay weynu waxay noqon karaanin in dadka Soomaalida oo awalto hurday in hurdada ka toosay inkasta dadka ay aad ugu mahadiyeen hadana maamulkaas wuxuu soo celiyay amaankii kala dambeyntii dalka wuxuu ahaa madaxweyne maxamed siyaad barre mas'uul jecel inuu horumar gaarsiiyo dalka iyo dadka soomaaliyeed horumarada la taaban kara ee maamulkaasi lagu xasuusto waxaa ka mid ah barnaamijkii aqoon dadka reer miyiga kor lagu qaadayay ee bar ama baro iyo ololihii horumarinta reer miyiga ee lagu horumarinay aqoonta dadka iyo baaxadda gobollada dalka soomaaliya intii u dhexeysay sanadihii 1973 ilaa 1947. Soomaaliya waxay ka mid ahayd waddamada ugu bilicda iyo ammaan karoon ee ku yaalla qaaradda Afrika. Taasi waxaa markhaati ka markaan ka hadlayno dhinaca ammaanka in xaaladda dalka Soomaaliya ay ahayd mid uu ku soo dhiiran karo qof walba sidii dhacday intii u dhexeysay 18 ilaa 20 Oktoobar sanadkii 1971. Xilligaas oo magaalada Muqdisho ay marti gelisay shirkii midowga Afrika iyo tillaabooyin kaloo la xiriira dhinaca nabadgelyada kuwaasoo dalka Soomaaliya ay ku kasbatay horumar. Horumarkaasi buuran Soomaaliya waxaa gaarsiiyey marka laga soo tago maamulkii wanaagsanaa ee majaraha u hayay dalka Soomaaliya. Haddana shacabku waxay ahaayeen kuwa taabageliyay in waddankoodu uu ku tillaabsado horumaro kala duwan. Waxaa sanadihii ay Soomaaliya ahayd qaran taagan ay shacabkooduna ahaayeen kuwa ku dhisay dalkooda barnaamij loo bixiyey iska wax u qabso kaasoo lagu dhisay goobo fara badan oo taariikhi ah. Soomaaliya xilligaasi waxay inta badan u doodi jirtay nabadda qaaradda Afrika iyadoona maslaxyo dhexdhigtay waddamo ay dagaalo ka dhexeeyeen balse waxay Soomaaliya xurgufa cadowtinimo oo ka bilaabatay dhul Soomaaliya ay leedahay oo Ingiriisku uu ku wareejiyey dowladda Ethiopia sanadii 1904 ay kala dhexeysay waddanka ay jaarka yihiin ee Ethiopia waxayna colaadaasi ay sababtay inay dagaalo kala duwan galaan labada waddan dagaaladaasi kii hore uu dhacay sanadii 1906 iyo dagaalkii labaad ee baaxadda weynaa ee isna dhacay sanadii 1907. Si kastaba ahaataba dowladda Ethiopia markasta waxay isku dayeysay sidii ay Soomaaliya ku curyaamin lahayd iyadoona u kaashanaysa kooxo kasoo horjeeda maamulkii dalka ka arimi jiray taasi iyadoo ay jirta ayaa haddana jabhada aan lahayn aragtiya dheer iyo siyaasado kale oo qarsoon waxa ay xukunka ka tuureen xukuumaddii ka dilin jirtay dalka muddadii dheereed ee 21 ahayd haddaba maxaa dhacay burburkii dalka Soomaaliya kadib sanadkii 1919 kadib waddanka Soomaaliya wuxuu galay xaalad fowdo ah waxaa xoog isku adeegsaday beelo awood isbiday waxaa isku mid noqday qofkii weynaa iyo kii yaraa fursad weyn waxay halkaasi uga dilaacday dowladii cadowga ku ahaa waddanka Soomaaliya oo waa cusub u furmay waxay dalada dalka Soomaaliya ay wareegtaba dagaalo macnahooda aan la garanayn waxay dhacaanba lama helin xal dhaafisan in la isku maquuniyo qoliga caaradiis dadka Soomaaliya waxay aad u naceen dagaalada aan dhammaadka iyo ujeedka lahayn ee ka curtay inta badan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya
سندي لبدا كون ايا لسوي ميشير ويني جبوتي يدونا مدحوين لو دورتي دكتور عبد القاسم سلاد حسن انو نقضو مدحوين كوميلغار مدة شان سنة انت كدب مغالوين كهر يهواسي اكو يالا قده دالك ايثو بيا يالوغو دواقي اركا SRCC او اي كوميدي سيهين هقامي كو حجدي كتلين شري كونفورتي برتماها دالك صوماليا يغو ادي دي دول دي لغو صوردي سي مغالا دا عارتي دالك جبوتي ان اي كوشقيسو مغالا مدحد دالك صوماليا اي مغدشو waxa soo ifbaxday in la isku garbiyo qofkii hanan lahaa maamulka ugu sareeya ee waddanka Soomaaliya waxaana muuqatay wax qabad la'aan la soo diristay dawladdi lagu soo doortay carta kadib markii ay caqabado ku noqdeen hoggaamiyaha kooxdii ka jiray koonfurta ee bartamaha dalka Soomaaliya hadaba maxaa dhacay dawladdi Cabdi Qasim Salaad Xasan kadib markale waxa la isugu yeeray dhamaan hoggaamiyadii siyaasada Soomaaliya horbooda ee shir dib u heshiisiin oo lagu qabtay dalka Kenya وحان آفر التوبانكي أكتوبر لابا دوكونا فرتي لغو دورتي مدحوين عبد الله يوسف أحمد إنو نغضا مدحوين الدولة دوكوميل غاركا الصوماليا حدا بشعبك الصوماليا دون يد حموين كموجيي حبكي لغو صوت دورتي الدولة دي إمباقاتي أو أها النظام كا 4.5 كا إنتي أي دولة دوكو سوغنايد مغالوين كجوهاريا بيداب وحاجري حبناكا تغي مامول كاسي أو دغي مغالا مقدشو waxaana in muddo ka dib lagu heshiisay labadii golaha ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya ee salaagid ka kaldigtay magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo waxa xilligaasi magaalada Muqdisho ka aasaasay midowgii maxkamadaha Islaamiga kuwaas oo dagaalada adag kaga adkaaday hoggaamiyaha kooxdii ka arimay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya haddaba maxaa dhacay ka dib la wareegitaankii midowga maxkamadaha Islaamiga koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya xilliga ay ka talinayeen midowga maxkamadaha Islaamiga koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waxa ay ku soo dabaaleen amni ballaaran oo ah mid la isku halayn karo inta badan shacabiga Soomaaliyeedna waa ay u riyaaqeen maamulkii midowga maxkamadaha Islaamiga in badan oo ka mid ah qurbajoogta Soomaaliyeed waxa u suurta gashay inay dib ugu soo noqdaan dalka Soomaaliya waxa bilaawday wada hadalo lagu heshiisiinayay midowgii maxkamadaha Islaamiga oo ka talinayay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyo dawladdi uu hoggaaminayay Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo saldhig u ahayd magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay wada hadaladaasi waxa ay ka bilaawdeen magaalada Khartoum ee xarunta dalka Suudaan ugu dambeyna wada hadaladaasi ma aysan noqon kuwa laga mir dhaliya kadib markii ay isku afgaran waayeen qaybo ka mid ah heshiiska lagu wada hadalsiinayay labada garab haddaba maxaa dhacay markii uu fashilmay wada hadaladii lagu heshiisiinayay midowgii maxkamadaha Islaamiga oo ka talinayay qaybo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyo dawladdii uu madaxweynaha ka ahaa Cabdullaahi Yuusuf Axmed waxaa bilaabmay in hanjabaadan la isku mariyo warbaahinta taaso ugu dambeyntii sababtay inuu qarxo dagaalo u dhaxeeyay ciidamada dawladda ku meel gaarka oo garab ka helaya kuwa Itoobiya ee midowga maxkamadda Islaamiga ay ka tirinayay qayb ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya inta uu socday dagaalkaas ayaa waxaa ku nafweeyay badan oo shacab ah waxba galabsan dagaalkaas oo socday muddo dheer kadib ayaa waxaa looga awood roonaaday midowgii maxkamadda Islaamiga oo ka tirinayay muddadii 6 bilood qayb ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waxa dalka Soomaaliya isaga baxay xubnihii ugu sareeyay ee midowgii maxkamadaha Islaamiga iyagoo isugu tagay magaalada Asmara ee xarunta dalka Eritrea halkaas oo ay kaga dhawaaqeen ururkii la magac baxay isbahaysiga dib u xoreynta Soomaaliya ururkaasi waxay hoggaamiye ugu doorteen Sheikh Shariif Sheikh Axmed intaas kadib waxaa qarxay dagaalo u dhaxeeya ciidamada isgarabsanaya Ethiopia iyo kuwa dawladda ku meel gaarka oo dhinaca iyo ciidamadii taabacsanaa midowgii maxkamadaha Islaamiga dagaaladaasi oo ay ka qayb qaateen diyaaradaha qumaatiga u kaca oo ay adeegsanayeen ciidamada Ethiopia dagaaladaasi waxaa ku nafwaayay dad shacab ah oo aan waxba galabsan waxaa burburay dhismooyinkii ku yiilay qayb ka mid ah magaalada Muqdisho intaa kadib waxaa soo shaacbaxay khilaaf hor leh u dhaxeeya isbahaysiga dib u xoreynta Soomaaliya oo looga dhawaaqay magaalada Asmara ee xarunta waddanka Eritrea kaasi oo sababay in laba garab ay u kala jabaan iyagoona xarumo ka kala dhigtay wadamada Djibouti iyo Eritrea xilligaas ayaa waxaa si toos ah u soo ifbaxay in loo baahan yahay in mar kale la dhiso dowlad ay ku midaysan yihiin dhammaan kooxaha isdiidan ee ka jira gudaha waddanka Soomaaliya dowladdaasi oo badashay dowladdii madaxweynaha ka ahaa Cabdullaahi Yuusuf Axmed
waxa bilowday wada hadallo u dhaxay dawladda ku meel gaarka isbaheysiga dib u xoreynta garabka Djibouti oo hoggaaminayay Shariif Sheikh Axmed ayadoo lagu heshiiyay in ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya uga baxaan muddo 4 bilood ah walow xilligaas ay magaalada Muqdisho ay ku sugnayeen ciidamada Amison ay ka socdaa bidowga Afrika shacabku dibka la keyay ee ku dhaqan goobaha ay dagaaladu ka dhaceen ee gudaha magaalada Muqdisho iyo qayb ka mid ah Soomaaliya ayaa si weyn u soo dhaweeyay arrinka bixitaanka ciidamada Itoobiya oo ay ku heshiiyeen garabyadii ku kulmay dalka Djibouti ciidamada Itoobiya ayaa bilaabay inay ka baxaan qayb ka mid ah magaalada Muqdisho iyo ugu dambeyntii wada faarijiyay goobii ay kaga sugnayeen magaalada Muqdisho 15kii Janaayo sanadii 2009kii dalka Djibouti oo aan marnaba ka quusan xaaladda murugsan ee Soomaaliya ayaa isugu yeeray dhinacyadii isdiidanaa ee ka jiray dalka Soomaaliya waxaana dalabkaasi ku gacanseeray urkii isbeesiga dib u xireenta garabkii Asmara wada hadallo badan oo dhacay 30kii Janaayo 2009kii Djibouti lagu soo dhisay dowlad la magac baxday dowladda midnimada qaran taasoo madaxweyne Shariif Sheikh Axmed lagu doortay inuu noqdo madaxweynaha dowladda midnimada qaran ee Soomaaliya dowladda cusub waxaa isla markiiba taageero afaasiyay wadamo fara badan oo ka tirsan kuwa ugu waaweyn dunida sida midowga Yurub iyo Mareykanka sidoo kale midowga Afrika iyo jaamacadda Carabta ayaa sheegeen inay taageersan yihiin dowladda midnimada qaran ee uu hoggaamiyaha ka yahay Shariif Sheikh Axmed inta kadib waxaa soo shaacbaxay inay bilaabmaan ururo cusub kuwaasoo xilal ka raadsanaya xaaladda aan fadhin ee Soomaaliya waxaa ka mid ahaa ururkii Xisbul Islaam oo ka yimi ururo isu tagay waxaana hadalkiisii ugu horreeyay ururkaasi uu ku wajahay inay weerari doonaan dowladda uu madaxweynaha ka yahay Shariif Sheikh Axmed waxay dagaalada sii socdaanba waxaa isku biiray ururkii Xisbul Islaam iyo xarakada Al-Shabaab waxaa gudaha magaalada Muqdisho ka bilowday dagaalo ku dhufo ka dhaqaaq ah waxaana xarakada Al-Shabaab u suurgashay inay la wareegaan inta badan degmooyinka ku yaala gobolka Banaadir waxaa dalka Soomaaliya ka bilowday falal aan horey looga baran kuwaasoo isugu jiray dilal qorsheysan qaraxyo ismiidaamin iyo in la ugaarsado dadka indhaha u ah bulshada Soomaaliyeed waxay xaaladu sii socotaba waxaa magaalada Muqdisho isaga baxay Al-Shabaab oo ka tirinayay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir in muddo ah ayagoo ka bixitaankooda ku sheegay inay tahay xeelad dagaal waxay fursad u heshay dowladda in ay la wareegto dhul fara badan oo ay horey uga tirinayeen Al-Shabaab waxaa bilaabmay kulamo looga arinsanayo sidii looga bixi lahaa marxalada ku meel gaarka ah isla markaana ay Soomaaliya u gaari lahayd dowlad aan ku meel gaar ahayn iyo in la beddelo axda qarameedka u yaalay dowladda federaalka ku meel gaarka ah sidoo kale waxaa ka soo raayay xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho inkastoo ay jiraan dil qorsheysan oo loo geysanayo dadka indhaha u ah bulshada Soomaaliyeed waxaa shirar caalami ah loogu qabtay dhinacyada Soomaalida wadamada Ingiriiska iyo Turkiga kaasi oo laga soo saaray qodobo badan oo ay ka mid ahaayeen inay isku yimaadaan dowladda ku meel gaarka ah ee Soomaaliland si ay ugu arinsadaan aayahooda mustaqbal waxaa jiray kulamo ay isugu yimaadeen dowladda ku meel gaarka ah ee Soomaaliland kuwaasoo bilow u ahaa heshiis rasmi ah ay wada gaaraan maamuladaasi waxaa kowdii bishan ee Agoosto la ansixiyay dastuur ku meel gaar ah uu dalka yeesho walow dastuurkani ay shacbiga ugu hadleen siyaabo kala duwan halkii lagu ansixinayay dastuurka waxaa ka hadlay madaxweynaha dowladda ku meel gaarka ee Soomaaliya Shariif Sheikh Axmed wuxuuna sheegay inuu dalka uu ka baxay marxaladii ku meel gaarka ahayd rajada shacabka Soomaaliyeed ma aha mid quusatay waxay mar walba u hanqaltaagayeen sidii ay u arki lahaayeen dalkooda oo nabad iyo horumar gaaray waxaa lagu balansan yahay in dalka uu hoggaan cusub yeesho 20ka Agoosto ee sanadkan hadda aynu ku jirno daawado su'aashii isweydiinta mudane waxay tahay haddii la ansixiyay dastuur uu yeesho dalka loogana baxo xaaladda ku meel gaarka goorma laga bixi doonaa nidaamka cadaalad darrada ah ee 4.5 haddii ay tahay doorashadii ugu horeysay ee lagu qabto gudaha dalka Soomaaliya tan iyo burburkii sidee ayay min qalbiga muranka u akhriyeya gaabdeen ku waraamadiye kutuba sidee lagu qarirayaa vela khayro khayrki ka hale waninki khalaywa
لذا غير دار